أكو بلابي إبها ونحرست بروفيسور عثمان هور بوبا أيام مانتا كوغريو داي ودن كا تركيغا إسماعيل هور بوبا أيا حلل كلا دوان كسو غبتاي دولده كلا دنبايي إي سوماليا بروفيسور بوبا أيا مدوين كي يقودن بيبا حالات عافيمات وحا او كوحانو سانا يي عسبتال كويا لا دالكا تركيغا هور بوبا وحا او سوماليا كسو غبتاي حلل أي كمدهين رئيس وزارة كوحيغين وزيرك أرمها الجبادة اي وزيرك ماليادة يسيقونا سيدو كلايسو نغضي وزيرك يوغوه الرأيي اي ماليادة اي سوبالي لان سيدا لغا قراي غيري ديسا كدب بروفيسور اسماعيل هور بوبا ايا كميدها اغويها ندا سوماليادة مدحوينها سوماليا حسن شيخ محمود ايا كتع سيدي غيري دا كوتيميد مرحوم اسماعيل هور بوبا وحونا قويسكا قرابادا يقو دهان أمد الصوماليا دو كجريو داي ربي هاو نحاريستا يريز وزاركو حيجانكي هوراي أهنا وزيركي هوراي أهرماها ديباد الصوماليا إسماعيل هور بوبا وقو تعسيدا يي بلشادة الصوماليا يي قيباها كلا إهلكا مدحوين حسن شيخ محمود أيات الماميين إسماعيل هور بوبا وها أقويهان يي قبير دور وين كسو قادي وآدي قدا قرن كيسا يدبوديسكا دالكا حتنا مجالدة جوهر مدحوينها دولود قبلت كهير شبيل علي عبد الله حسين علي قودلا ويه ايا شاع كقاضي ان اسباروين كادات كاللغو ديباتيو ايا لديغانة هير شبيل اي ديكتان قيبا كاميدا عيدن كحوق دالكا صوباليا حدالكا مدحوينها هير شبيل كسو يري وحا وكسو آدا يا حلي تدباديا كهر مدحوينها الصوماليا حسن شيخ محمود او شيغي ان مالها كليا اي الصوماليا كوهارتا ازباروين كاددكا لغو ديباتيو اي تهيد ديگانا دا هيرشبالة واربحين تاوركاسي وحا مقالا دا جوهر اي نغسو دري وريهن محمد ديغ الفا مدحوينها دولد قبلات كيرشبالة مداني علي عبدالله حسين علي قولا وي او مانتا شرق دوميني شركة قولها وزيرة الدولة قبلات كيرشابه لا يا وحا وكاها اللي هذا الله ما المهي يودن بيه لسلال احمر يبراها بلشادة كاسي او اها ماشي كلية اسبارادة تالين ايتهاي هيرشابه لا مدحويني علي قولا وحسين ايا وحا وشيغي عدة لغتا اسبارادة وحانا وشيغي مدحوينها ان ايتهاي قار كمدا اذا مدحوق دالك صوماليا ان اي دباتيان تدك كسفر ايا ودوين كدك موين كدولة قبلات كيرشابه لا sida dogtiin ba biryahan waxa aad loo hadal hayay in ay ka jiraan deegaanada dowlad goboleed Kirshabeelle isbaarooyin iyo jid gooyo umada lagu dhibaayo ayaa dhigtay yaa sadibka ku haayo umada safarka amba dadka ku nool dowlad goboleed Kirshabeelle in la isweydiyo wax u baahan waay runta arintaas wax badan aan hoos uga hadalnay waxaad ogeedeen in bayaan laga soo saaray degmada Cadale madaxweynaha dalka uu joogay duubabka dhaqanka saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo dhamaan dadka deegaanka dadka wax garadkooda ugu muhiimsana inay joogeen wax badan aan kala hadalnay dhibaatooyinkan ka jira deegaanadan sida isbaarooyinkan ku soo noqday iyo dagaalada sokeeyo ka dhacay deegaanada dhamaan waa kala hadalnay umada bayaan waa laga soo saaray waxaan rabaa markii inaan si gooni ugu hadlo arinta isbaarada isbaarada la dhigto deegaanada Hirshabeelle yey u taalaya sa dhigta isweydiin mudan waxaan rabaa maanta inaan cadeeyo dibka lagu haayo umada safarka iyo bulshooyinka Hirshabeelle waxa ku haayo waa ciidamada militaryga qayb kamid ah waxay wataan dareeska dawladda waxay xiran yihiin darajada dawladda siisay waxay wataan gaadiidkii dagaalka ee dawladdu ay siisay garaam ay qaataan mushaar ay qaataan ummadena jidkay ay u taagan yihiin oo safarkay dhibaayaan ciidamada magacoodii ku dheelaayaan dawladnimadii ku dheelaayaan state-kina waa suurad xumeeyeen oo isbaarta la Hirshabeelle la leeyahay waxaan rabaa inaan u cadeeyo umada ku nool Hirshabeelle qofna uma taalo shacab qabiilna uma taalo
مامولكا هيرشابيل هير غوبل اي هير دغمنا ميلي تالا ما جيرتو 12 دغمو خوره هدا لا جوغو دغما اي اسبارتا لا ما جيرتو اي مامول ام هير غوبل ام هير دغما اي او تالو دولت غوبليدكا هيرشابيلنا وسارد ماليهدا ايا 2 كاستم waxay u taala 2 meelood tubta xeebta marto ceelada ay u taala tubta laamigaana balcad ay taala wasaaradda maaliyadda ayaana anshuur qaado waana mid dastuur iyo xaq loo leeyahay inuu state ku inuu qaado xaq uu leeyahay waxaan rabaa marka military-gan madaxdoodi waa kala hadalnay dhibaatooyada ay iyo jagboontayda ay dhigaayaan iyo jidgooyada ay dhigaayaan madaxda ciidamada qalabka sida waa kala hadalnay waxaan dhahnaa dhibkaan ay ku hayaan umada waxa laga qabto waxa laga qabtana ilaa haddii ma jiraan oo dhibaatooyada weli way jirtaa waxaan rabaa markii inaan cadeeyo umada Hirshabeelle cid ay isbaara u taalo oo bulsho weynta kamida haba yaraatay ma jirto waxay u taalaa isbaaradu booliska uma taalo nabad sugida uma taalo shacabna uma taalo militaryga qaar ka mid ah ay u taalaa wasaaradda gaashaan dhigay hoostagaan madaxda qarankana waxaa laga rabaa nabarka in la salsalaaxo kuma daawowiye in la dilaaciyo ku daawobaahe isbaarada cid ay u taalo foolka farta laga saaro hebel iyo hebel ay u taal in la yiraahdo sharciga la horgeeyo intaasaan rabaa maanta inaan u cadeeyo ummada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Hirshabeelle runtu waana uga mahadcelinayaa ummada Hirshabeelle ku nool siday ula direen khawaarijta siday dalkan culays ka haystay ay gacan uga geysteen naf iyo maal ay isugu dareen waa uga mahadcelinayaa haddana wixii dhamaan in la dhameystiraa la rabaa inay wajiga labaad ee dagaalka ay naf iyo maal isugu geeyaan sida cadawga looga qaadi lahayd deegaanada inaan rabaa inaan ugu baaqo waxa kaloon rabaa inaan eedana ugu baaqo waad ogtiin waxaan soo gaarayo ee maaragtay alarmey badan oo wabiga fatahadiisana deegaanada wabiga ku xeeran in la diyaar garoobo biyaas xoog leh soo socdo ilaa ummada ka badbaadiye in loo diyaar garoobo la rabaa ee wabiga labadiisa dhinac dadka ku nool ha foojignaadaano maamulada degmooyinka ee ku xeeran wabiga sida Balcad Jowhar Mahaday Jalalaq Buuleburto ilaa Beledweyne iyo deegaanada kale oo ka xageeya dhamaan ha loo diyaar garoobo fatahadaas sidii wax looga qabalahay annaguna istaydahan habeen maalin waa u taagnaa doonaa insha Allah hadii ay raali ka noqdo gacanaana ka geysa rab ka geysayna wax Allah waxaan awoonaan ka geysayna insha Allah hadii ay raali ka noqdo waxaan rabaa arinta isbaarada ummada Hirshabeelle sidii shabaabko kale ula dirirto ninki isbaara dhigtay wuxuu la mid yahay cadawga shabaab uu la mid yahay halala diriro dawladda dhexna waxaan rajaynaynaa inay wax ka qabo doonto ciidamada militaryga qaar ka kamid ah isbaarada dhigtay magaci militarygana ku dheelay magaci dawladnimadana ku dheelay Hirshabeellana suurad xumeeyay ummadu ku safraysana ku dhibaateynayo waa militaryga qaar kamid ah in wax laga qabtaan rajaynaynaa hadii ay raali ka noqdo aad iyo aad u mahadsantiin Maxamed Yasiin Mahdi Maxamed ee Qalfa Universal TV magaalada Jowhar dab geystay qasaare hantideed ayaa ka kacay xaafad ku taala degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho sida warbixinta warkaan oo ku faafaynayo wariyaheena Abshir Abdullahi Amin halkan oo ah xaafada suuqyaraha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxaa ka kacay guriye ku yaala dab xoogan guriyahan dabka ka kacay ayaa la sheegay inay gaarayaan ilaa 17 guri waxaan loo sheegay in qasare kala duwan uu dabkani geystay halkan waxaa soo gaaray ciidanka dabdamiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale masuuliyiinta degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir dadaal dheer kadib waxaa lagu guuleystay in dabkan la damiyo qof ka mid ah dadkii guriyahan degnaa ayaan la hadlay waxa uuna ka warbixiyay qasaarihii dabkan ka dhashay anigoo meesha dabka ka kacay 10 qolo ku taalay ilmin waa joogin markaan soo arin ilmiyeen badbaadsan inta kale waa gubteen haa marka alxamdulillaah hanti baba adeema jirta hanti kale gurigaas iyo wixii anaga macnaheedu aan ku dhaqmeynay gurigaas moogay hanti kale anaga meesha noo taalay moogay jiraan laakiin wixii anaga alaab aan ku dhaqmeynay dharkeenii wixii walbo anaga markaas hanti aan anaga aan weysin guriga noo taalo dhamaan oo gubteen
ماي ماي إلهي وأنا قبض بادي الحمد لله. شعب كان نسوا قرمذي يدق ماذا؟ ما شاء الله. إلهي. تون قري مع الدكسي قرآن أو كجري. هكذا. مسؤولين تدق ماذا حمر جب قبل كبنادر سيد قدومي كحجان كريمه بلشده يسيده كله قدومي هدق ماذا يدن كذا حي كهذ لين خسارها دب كان كذا شيء يسيده كله سيد وكبل الوضعي. وحن شوقنا حمر جب واحد الجهير. وكا عيدب جوردو دب كاسوا قبضة إلا يو سجال جوري يدك شكران واحد نفقة كم يسدمن لكن وحي أجبها أما ما شاكر دسنا سألت شدام بوي بابين هنا أنتي نكرنتو إنه كا عي أيا نور الشيء دبكو runtii waxaan u mahadcelinaynaa shacabka ku dhaqan degmada xamar jajab oo runtii gacan weyn ka geystay sidabka sidamintiisa iyo badbaadinta dadka ku dhex jiraba waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka gobolka Banaadir gaar ahaan waaxda dabdamiska oo runtii naga saaciday in dabkan uu si fidin waxayna ku yimaadeen laba daqiiqo gudahooda runtii hadees ee ma lahayn dabka intaan iyo qasaaraha uu ka sii badan lahaa waxaan rabaa inaan halkan sidoo kale ugu mahadceliyo hay'adaha amniga ugu horeeya taliyaha saldhigga degmada xamar jajab iyo saraakiishiisa kale oo runtii dadkii soo badbaadintoodii iyo maxay ahaatay dadkii seesan dhibaato u gaareen ayagana garab nagu siiyey tv-ga universalna sidoo kale oo mahadcelinaynaa دوبك قريها كك عايا وياها نحو كسو بدنا يا مجال هذا مقدشو يلا إلا هدا عن حلو هلين أبشر عبد الله أمين يونيفرسال تي في مقدشو أدبو مسيه هاي كاسوح وهاوري هنا أبشر عبد الله أمين حكومة ده الصومالية يا شكتي إن عيدا كدولة دو عايز كسو ديبين حبنا كتر صندق دقائق الشباب وزيركا ورفافينتا صوماليا داود أويس جامع يا سيدا سيمانتا وشيغي ورباهينتا صومالياد ومركا لأيو ورباهينتا يعني تضبعد لها وحقبتك الدولتا أيو عريم هيقوة وينا ودن تجير تضبعد كلا صوت عصر وحانكو بلا بينا مرحويني حسن شيخ محمود ومداني عبد الكريم حسين قوليد يا محمد عبد الوارع وكلا مقعابي إني نقضان إرقو هير قرن وقابل سن عريمها صوماليان إيو لنا حسلينتا sidoo kale madaxweynaha warqadii aqoonsiga ka gudoomay danjireyaal cusub oo loo soo magacaabay Soomaaliya kuwaas oo ka ah danjireyaasha dalalka Djibouti, Canada iyo Cuba. Ra'iisul wasaare Hamza Cabdi Barre, ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya, isna waxa uu ka qayb galay munaasabadda ku bogaadiyay howlgalka midowga Afrika ee ADMIS xilli ADMIS ay xusay sanad guureedeed koowaad tan iyo markii la dhisay. Sababtoo ah ADMIS waxay la wareegtay howlgalkii hore AMISOM, markaa waa sanad tan iyo markii la aasaasay. sidoo kale ra'iisul wasaaraha waxa uu gudoomiyay toddobaadkan shir looga hadlayay bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka dhanka khawaarijta iyo xoreynta dalka sidoo kale wasaaradda ganshaandhigga waxay si rasmi ahaana ugu dhawaaqday in dagaalka looga soo horjeedo khawaarijta al-shabaab uu dhowaan bilaabanayo kaas oo qayb ay ka noqonayaan dalalka dariska oo taageeraya dowladda soomaaliya golaha wasiirada ayaa sidoo kale isla toddobaadkii inta lagu guda jiray waxa ay ansixiyeen nidaam ama sharci hagaya gaadiidka mootobajaajta ee magaalada muqdisho ka howlgala hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka ee sodma waxay gargaar aadanimo gaarsiisay deegaanada baar dheere xudur masagawa iyo barakacyaasha ku nool gobolka banaadir xafiiska xeeraaliyaha guuda qaranka waxaa loo soo gudbiyey kaysas la xiriira lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada dowladda soomaaliya waxay kaloo toddobaadkan ku dhawaaqday in guud ahaan la curyaamiyey hanaankii maaliyadeed ee khawaarijta al-shabaab waxaa kaloo jiray in ay jireen xubno ka tirsan shabaab kuwaas oo isku soo dhiibay ciidamada qaranka waxaa ka mid ah cabdi xasan xulbaale oo ka mid ah horjoogayaasha al-shabaab oo iska soo dhiibay gobolka shabeellaha hoose toosna isugu dhiibay ciidanka qaranka ee xoogga dalka soomaaliyeed sidoo kale galmudug waxaa jiray laba xubnooda khawaarijta ka tirsan bishaar shardi maxamed xase iyo yuusuf suleymaan abuukar jirow salaaxuddiin loo yaqaano oo iyaguna isku soo dhiibay ciidanka daraawiishta galmudug sidoo kale horjooge xuseen daahir maalin dhigay oo khawaarijta al-shabaab u qaabilsanaa weerarada shacabka lagu beegsanayo ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka
ay ku sugan degmada Eldheer ee gobolka ee degmada ee dowlad goboleedka Galmudug sidoo kale horjooge la yiraahdo Alas Ibrahim Ahmed Barre ayaa lagu soo qabtay howlgal halkaas ay ka fuliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aan waxa kale ciidamada xoogga dalka ay howlgal ka fuliyaan dowlad la yiraahdo Makuude oo ku taala duuleedka Baydhabo halkaas ay ku dileen 14 kamid ah xubnaha qabaarishta وزارد أريمها جودها دولدة فدرال كا وحي بلاو ده سينا ودا إني جرقار عمتا أفديسو داد كا كنول ده غانا ده لغو حريا الشباب يدو لفولينا يو هالكو ديگا نبادكو أفو يو قد دنبين قد ديگا ترتنك أديك حاشك أساند كالابودو كون سيدح يلاواتان وصو سار ليسك شان يتوضباتن شركة دود وكو قوليستي بحينتا أديك حاشك أساند كالابودو قدوميا هي أدى بركة عياشا يقوحو تيغا maamul goboleedka Hirshabelle Marwa Farxaan Umar Arte ayaa hay'adaha ka howlgala Hirshabelle ugu baaqday in si degdeg ah ay gurmad u gaarsiiyaan dadka nugul ee ku nool kaamamka maray maanta booqatay mid ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Jowhar oo ay la socdeen mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka ee kan degmada Jowhar Maxamed Qalfa ayaa warkaas ino soo diray gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha dowlad goboleedkii Hirshabelle oo ay weelinayaan gudoomiyaha dhalinyarada gobolka gudoomiyaha degmada Jowhar ku xigeenka arimaha dib u heshiisiinta gobolka Shabeellaha dhexe iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedkii Hirshabelle ayaa kormeer lagu kuurgalay nolosha barakacyaasha Jowhar ku tagay kaamamka Al-Aamin Al-Suge iyo Tawakkal ee magaalada Jowhar waxayna indheen ku sameeyeen booshash cooshada ka sameysan ee barakacyaasha ay degan yihiin goobaha ay u suuli doontaan iyo guud ahaan nooca ay tahay noloshooda waxayna qaar ka mid ah barakacyaasha weydiiyeen su'aalo la xiriira noloshooda qaar ka mid ah barakacyaasha oo ugu waramay kooxda mas'uuliyiinta xaaladooda ayaa ka hadlay bishaanano toban ah inta aan joogno wax adaryaal aan ma haysano waxaan cunto ma haysano waan iska garfaasanahay waxa u baahan inaan nool daryo dagaalna aan ku soo barkaadno oo macnaa wax loo joojin ku xog badan oo baladkii dhanba lagu kala haadiya macnaa meesha ka dhacday marka nin walba meeshii aadi karo oo naf kareedi karo askareed marka aniga meeshaan iska soo barkacay ani ilmeega ilaa hadda cidnu soo booqad oo wax nagu soo siilaahay aan wax ka soo weynay gudoomiyaha kaamka la aamin ayaa qudhiisa ka hadlay dadka degan halkan ee kaamkan Al-Aamin badacaas waxaa joogto tirooyin dhan 3,201 qoys kuwaas oo kasoo barakacay ee tuulooyinka 4 geesood ee gobolka Shabeellaha dhexe ayagoo dagaalo ku soo barakacay ayagoo abaara markii hore ku yimid degan hadda muddo 10 bilood ah ilaa haddana waxaan nadaafadaas iyo masquulahaas iyo biyaas waxaan ahayn aan wali la siinin gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellaha dhexe gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Muqtar Cismaan Baari iyo gudoomiyaha ku xigeenka arimaha dib u heshiisiinta gobolka Shabeellaha dhexe Maxamed Tuuxu ayaa diray baaq wadareed waxaan ka rajaynayaa wufooda ugu horeysa ee gudoomiyaha Farxaan iyo maamulka kale intaba in dadkan wax loo qabo doona hadii Ilaahay raali ka noqdo inta badan horena waa loo sheegay hay'adaha way imaadaan waa la isku sawiraa oo kaliya laakiin dadkan baahidooda wax ka turjumaya si rasmi ah oo wax u bixiya ma jiraan dadkan wax qabaday u baahan yihiin ma u baahna in la daadawado ee laga tago laakiin wax qabad dab ay u baahan yahay duu aniraado insha Allah waan isgarabsaneena anaga maamul ahaan degmo gobol state inta krankeena inaan qabano oo dadkan aan la garab galnaan diyaar u nahay saad u jeedo bil ramadaan la joogaa dad aanan musqulo haysan dhibaateysan roobku uu ku daayo cooshadaha ay degan yihiin xaalkooda Ilaahay oo og yahay ayaan kor taaganahay isha waxa waa muqta waxa ka dhantahay
إن شاء معلمة قدومية هي دق حوتجي يبرك عياش دولت قبلات كيرشبل مروة فرحان عمر عرته أيا درت يقول إذا باقا هاي أذاها هي إن جي أو يدا كشقي استيت كيرشبل حقوق باقا يا إن سيد دق دق أه تتكان ما أنت محقوق أفرقة ما هيستان بدن كوت روبا سوسع لحد مش أنت هاي هاي بعياش وإبر إيميلي هو يجيك جلي لهاي إن مركو حربنا إن جي أو يدا هي أذاها sida ugu dhaqsiyaha badan in ay ugu soo gudbadaan dadkan dhibaateysan wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna ku simaha wasiirka Cabdi Shakuur Shaasha ayaa sheegay in xukuumadda Shabeelle ay qorshe xasilin u diyaarisay dadka balse koor ay u baahan yihiin dig joojin ee ka xukuumad ahaan Hirshabeelle dadkan waxay u diyaarisay barnaamij la yiraahdo barnaamijka xasilinta oo loogu talagalay goobihii cadawga lagu la dagaalamay dadkii ka barakacay iyo dadkii deganaaba in lagu xasiliyo laakiin inta laga gaarayo barnaamijkan oo waqti qaadanayo waxay dadkan u baahan yihiin dhig joojin maxamed yasiin maadi maxamed qalfa universal tv magalada jowhar alkawrkaasi aad kala socotaan waa telefishinka universal studio magalada muqdisho مناسبات داي حيلكا كوكا لوريغا يين اغا سيماها عصوب اي وزاردة قاديد كاي دولستا هودا يا اغا سيمي هورا اي وزاردة سي يا ماانتا لغو قبتاي مغالادا مقدشو ورينا محمد عبد الناصر ايالي ايا وركاسي نوهايا مناسبه xilka kula wareegayay agaasimaha cusub ee wasaaradda gaadiidka ayaa maanta lagu qabtay xarunta dhexe ee wasaaradda waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka agaasimaha cusub ee wasaaradda agaasimihii hore ee wasaaradda shaqaalaha wasaaraddaasi agaasimihii hore ee wasaaradda gaadiidka ee dowlista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Gacal oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyay hawlaha shaqo ee wasaaraddu ka soo qabtay runtii maanta munaasabadan waa munaasabad aad u weyn waana munaasabad aan ku haminaayay in badan inay uun maalin ay saal u dhacayso marka waxaan farxad iyo sharaf ii ah maanta inaan ku wareejiyo xilka agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka ee dowlista hawada Bashiir Macalin Cali mudana wasiir mudanayaal iyo marwooyin wasaaradda gaadiidka ee dowlista hawada waxay ka mid tahay وزارتها أدب نحات كو أح قرن إسك سوماليا أو وزارة كترسن تير كنقالها أو وزارة كترسن قيبتا ورمرنتا إنفراستراكجر كا أجاسيما عصبي وزارة الجديد كحكومة فدرالك سوماليا بشير معلن علي أو إسنا مناسبة ده كلمة كوبان كتشيدي أي أجاسيمي هروجم هاد عدي شقدي أتكيد وكسو خبتي وزارة ده وزارة أنت كسوري جاي waan arkay shaqo badan oo la qabtay iyo shaqaale badan oo arbisan iyo wasaarad serviceskeedu wanaagsan yahay iyo shaqo socoto iyo xafiisyo shaqeynaya waxaan aad ugu farxay 99% dadka meesha ka shaqeynaya gabdhaha iyo wiilasha inay dhalinyaro yihiin laga soo bilaabo wasiiradeena oo ay dhalinyarada qaybta marka ali gacal naftirkiisa dhalinyaradii hore waay dhalinyaradii hore waay waana gabi dia dhalinyaro cuslaatay waay marka dhalinyaro isoo dhawaada nin dhalinyara ah oo saaxiibkiin ah oo Bashiir Macalin Cali yiraahdo ayaa la idin keenay oo isfahmi kartaan oo wada shaqeyn kartaan dhalinyaradana wadankan ayaga ayaa wax ka qaban karo aniga saasan waligay aaminsanay dhalinyarada wax qaban karto wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo dowlista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya xiliban Firdaws Cismaan Ciqaal ayaa soo xirtay munaasabada xilli wareejinta agaasimayaasha si fiican u hadlay oo maaragtay agaasimaha Cali Gacalna xog fiican uu bixiyay oo wasaaradda uu ka warbaxshay inta uu joogay iyo agaasimo Bashiir oo noo shaacireeyay runtii marka waan soo dhaweyneynaa awalan agaasimaha cusub agaasimo Bashiir agaasimahani hore Cali Gacalna waa u mahad celinaynaa marka koowaad marka labaadna waxaan leenahay agaasime ha naga fogaan insha Allah
شغالها وزارة دمان إن أضيف سو شقيات هاي المنطقة أنا وحبذا وزارة سو تشوقي مرك إن شاء الله وحرجيني إن هذا النقف وعن أقسمها عصب وحان ربا إن كسر دوي وزارة إن شغالها أنا أقول الدردار ما إن شاء الله إن إلش شقيا نقسمها دي إلهي راهدو حلو رجنت كذب أقسمها عصب وزارة جديد كي دولستها وذا بشير معلن علي أيها كورمير كنت جاي قيبه كل الدوني وزارة دا. نيك ما شاء في سر أركو كوردينيتو سحرها سحرها رأيك وضيعك نيك هذا. محمد عبد الناصر يلا يونيفرسال تي في. قيسك رير شيغو أو سيدة هره وشيغين باشيك تاي ملكيليادة غوريغا قدوميها غولاها شعبكا شيق آذان مدوبي مغالا دا بيدبا ايا شيغين غوريغا لبادو كون يكو دي اي كي بيان قدومي آذان مدوبي اقونا اي سان اولا هاين غبر نوانكا هادا شي براها بلشدا وريهنا سيدة عبدي تهليل ايا وركا انو هيا ayada dhawaan baraha bulshada ay ka hadashay gabar lagu magacaabo Fadumo Jaamac Cabdi Cali Fadumo Jibriil oo sheegtay inay leedahay hoyga magaalada Baydhabo ay ku leeyihiin qoyska gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe ayaa waxa maanta magaalada Baydhabo shir jiraa ku qabtay qoyska Reesheego oo kala ah Aways Culaad Sheego Maad Sheego Ido iyo Aadan Cali Sheego oo ah qoyskii hore u lahaa mulkiyadda gurigan isla markaana ka iibiyay gudoomiyaha golaha shacabka شركة جرايد أي قويس كرهشيغ أو كوشيغين إن فادمة جبريلو شيغة تي ملكيات دي قريغين أي سناقوان باولا هاين اسكبا دافني وحكي بياني إسلامر كان أي كي بيان قريغة قويس كشيخ آدن محمد نور مذوبي تاريخ دو مركة هاي لبادي بيشي أفراد سند كي لبادي كوني كودي سيدا كوعد دوكومنتي أي صوبان ديغين الله أويس أولاد شيغو مين تك عبد هاي أمتنا إنساقي أرق دابا إدن أنت أنا خير أوشي ولا هاي؟ أو هذا أنا كبرني دي خير أوشي جدًا. الحمد لله. أري تنسوس الميديا كو هذا الهاي تا. الهان كانوا مقرضان. سومالي أنت أتا. جيبني. إدتهم خير أوشي جو رمّا يورنا وسكور كمان يقعدن خير أوشي جدًا على كوكب. من شيغان ولالان من شيغان او شيغيدن اي ماغن غرافني او شيغيدن ماغن غرافني اتخرر او شيغول خير او شيغو خو يدور كو غادتي كويتي اديتي امني فيدو مليدن امني فيدو لان لا راو ويديتي ويديتي ولالاي يا امني فيدو كو مكن ادي امني شيغو مايا خير او شيغو مايا warma ku gadna geenuma ku gadna miinuma ku gadna been idul mihay been idul man ilaahi raal ma ka khobe ku qabso qadi may sida iyo wad ma dareer siyaada iddad ya noolan dad ya gal lehayaate noolan been tiyo duu jaman dareero waayel kaas ay ma ngalafanay aw sheegay inuu ma ngalafanay خير أو شيء يقول كقال يدنا أو خير أو شيء يدنا قرن أدعي مري الله هاي صغير كبير خير أو شيء يقول تن كوار كمان بذا جسي قردون تو ظلمي بذ ظلم من إله رحمة ما كان ظلم كاتو كمان سلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما شيء يقول يلي أره مركا ما يغنى أو إيدن أغنى waan habalso balaaka ku wada uno allahan ka dhammo shiini hero iyo adeena may ka ogna guru shaqmiyo ya ka ogna ila iga markaatan kaana wala habalso guraaso wali wala deeqni ma oo baa tanna skoon sulay ka daana warna kariyo meedo meela rawshu iyo noorana kaasa hero iyo sulay شاید می‌دونم یه طریق مارکتینگ به یه دوکانی، اول تا اول شرایط ول کوک نباه، زن منع کردم ول کاریم، آه،
والله هو هذا الشيء طب ما بقى ثاني هذا دي ولي بقى أنت أن شرجرة أنا كقابلنا ونوره روشيو وإنه غرقي أوره روشيو ولا هاي أو شيء إذا مدو دوال كير روشيو فقط ده وإذا بين أبو رأي يا فيسبوك هدك دي هبلج ما عملج ولي هبلج جبهير لأراو ونما قاعد أنا مكاسانا دو قاسا بين هاكو شاك دي ونو ساسا مرغاتوك وإنه دو قاسو إدن دوال كير لهاي وفقط ده والكلا أو دبكلا أو أنتي على ملة ولي بو هوب بين أبو رأي دو قيام إنه هاته الهاي هوب يهد استري بأنتي أكشاك دو بأنك أورت دو لدي إيمانا دوغي بورتي نزجي دفتاسي أنو بين تيني والإلهي أوريك جرم الله دوغا شيك إذ مدو لأراو رير جي رير كي جي يا إدن لكو غادي هلغي لغداي نكولي دوغالكي إلا حايا وكو غادي رير أو شيك أول حايا آمني شيك أو أولاد شيك أو أليو شيك أو يالك الله حايا أنو ساسا مرغاتو كأنا ورق دوغي محكمة دو محكمة دي مدي ولا لشال غداي نحان يو وداد دسوي دوغا سوي فراكو غادي مردم مشال مشال سل ميديا أي والحد دقني ونساسا إن شاءنا وشال سل ميديا والحد دق دوب جوا فعلي حتى نكال السياء دقع سوي شيء إذا بدو والحال عليه قدري إدر هروشي يقول لك الله هاي هروشي يقول لك قدري ساسا وقاعد سان سيد عبد التاليل يونيفرسال تي في مقدش الكور كاسيات قال سعطان وتلفزيون كيونيفرسال استوديو هم قال هذا مقدش مركنا وركنا عجبدا isku dhacayo ayaa ka dhashay weerar ciidamada Israa'iiliyinta ay ku qaadeen dad reer Falastiin ah oo ku cibaadeysanayay gudaha masjidka Al-Aqsa ee magaalada Qudus isku dhacayo u dhaxeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyinta ayaa runimadii hore ee maanta Arbaca ka bilowday masjidka Al-Aqsa kadib markii ciidamada ka tirsan booliska Yahuuda ay weerar ku qaadeen 12 muslimiina oo ku cibaadeysanayay gudaha masjidkaasi askarta ayaa budud rasaasta damishka ah ee injirka iyo midda caadiga ah ba isugu daray dadka ku kacdoomay talaabada ciidanka Israa'iil ay ku beegsadeen dadka muslimiinta ah ee ku cibaadeysanayay gudaha masaajidka sargaal ka tirsan hay'adda bisha caasa ee Falastiin ayaa sheegay in 7 qof oo Falastiiniyiin ah oo dhaawacyo ka soo gaaray rasaasta ay rideen ciidanka Israa'iil la geeyay goobaha caafimaadka si daryeel ay u helaan muddo waxaa hortaagnaa ciidamada si aan loo qaadin dadka dhaawaca ah ciidamada dheeraada oo booliska Israa'iiliyinta kamida ayaa la geeyay daafaha masaajidka barakeysan ee Al-Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin waxana laga cabsi qabaa in ay isku dhacyadu ay sii socdaan maadaama Falastiiniyiintu ay aad ugu caroodeen tilaabada Israa'iil ay isugu geysay goobtaasi gudaha masjidka ayaan ku jirnay kursi ayaan ku fadhiyay oo waxaan akhrinayay kitaabka quraanka kariimka maadaama bil cibaado aan ku jirno waxa ay ciidanka Israa'iil nagu soo tuureen bam gacmeed oo laabteyda ku dhacday neefta ayaana igu dhagtay sidaasi waxa tiri haweenayda ah oo kamid ah dadka gudaha masjidka Al-Aqsa ay ugu galeen ciidamada Yahuuda isku dhacyada Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta ayaa kordhay bisha barakeysan ee Ramadaan iyo maalmaha Jimcaha oo ay ciidanka isoo ristaag ku sameeyaan dadka u badan dhalinyarada ee doonaya in ay ku soo cibaadeystaan masjidka Al-Aqsa. Gudaan intaasi ayaan ku joojinayaa wararka telefishinka Universal tan iyo kulanka dambe intaan dib u kulmi doono warkan warka xiga. Nabadgelyo.